انت الصواب بحذنا مركي لصي فيرشو قاب اهان وحا اوغي حد لي اني قدت كسي وفسرتان قار كو دايغو تعالى لك يعني شرم اهان فارح مركي لو وريست جبر هذا مركي هيستو حكو بلابني جبر اسقاوسي لان يردي عاوسي اسكابولدا وحساسو كليتو كدي فارح مركي لو وريست مركي لغا حد لا فارح او سوي او تاغي يعني نين سومالي مفانت فارح مركي لو وريست مخو داي حساس جبر مركي اسو قاوسو دي قاب كاس وحاسا دحو مفانت marka en inta sahaysta komisoonaan loo soo deeyay markay soo baxdan insha Allah weeba la arkayaa beesta shakhsi inaysan ku soconin laakiin dumar walbo oo isqaawiyo oo isniik oo niikiya aniga maanta faar lagu soo qabanay ma jirto aniga heesiga ma dumar niikiya ku aragta no en wax dumar oo niikiyo hata Soomaalida aan ka dhashay gabdhihii la dhashay Soomaalida iska daaya hata ajnabi baan u qoray inaan soo gali waa awooda inaan qarashsiyo marka anoo kale xaq baa u leeyahay inaan ka hadlo hadii la dhihi laa hadda fanaana tahay een adima ka hadlaayo dumar aniga dumarka ixtiraam baa iga mudan yihiin laakiin heestan hadii ka xanaaqi lahaayeen hadii ku farxi lahaayeen qaybna waxaa lagu amaanayaa dumarka is astura dumarka wanaagsan qaybna waxaa lagu canaananayaa dumarka TikTok iyo social media isku qaawiya kana neekiya ee cid ee shakhsi ugu socoto ma lahan ma fahanta sax ta ku sheegay madaxaanu ay xanuunoya buuq dhan maxamili kara 2 milyan agal raba ma fahanta chara ba dhigaan dibe dhaa raaxta meel oo gaamili leh gal raba raaxta ana TikTok re meel oo gaamili ka qosada hal mar sabooda dhiganeena ma fahanta tuu meel barka gasho wixii karbaashi dhaqdhaq iyo ma taqaan dul marasna ana halkaan fadhiyo wixii ragana ma lahayn ma taqaan aniga waa fruit iyo ku cabaaya wixii buuq ah aniga buuq maxamed karo walaalkayga adaa meeshaas joogo ma fahmi aniga hadda irtaan 14 jir ah adaa 20 jir ah wixii buuq oo aad la xisaabto ma fahmi hadda xalabara akoomadada xalabara ay ma taqaan report la saaray la maray report adduunyo war ma sharma booyaan noqdo aniga الدنيا عجبك هي والله وبالله وتالله كتاب جامعه كمرا والله وبالله وتالله من ديري كرتيد حدي او هوده كبخه اكونتاغا سدخده مغا او الهي بان كوري عربك الهو ان دب ولخا كيغان كرتي انت كسار فرت كسار يا ولالك ميش هذا كسي وانيسا فان اب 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 شرم بوي وكا قوا شرم بوي يو ار ماي براذر اولويز انت سي كبدن بوكالا وكالا لينهي ان اني شرم بوي و 3 تايمز ان ولا هلينا ايفر ان اني صوبتا كو سبورت غريناي ان كو تاغرا عيتا يو ار تالنتد قفكا تالنت مركو ليهي هورجيس ان لمر مر ما فينو اوديا شي كدنتي وقتي غدا غبي معلي سررت ادا اسلامين هيدن دوغان social media si toos ah ala ma sha iska laab ku durduri toban gan soo socod toban gan soo socod toban sano dam soo socod ala ma sha iska leh wixii xiiqa ah wixii farad gelis ah am here thank you diga hada ma san tahay boqortooda aad ma san tahay raadinta sharaf aan leedahay guleysi sharma gooy ah